السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا عند ما اصحاب تغالي اكو حلين جنرال كيل تك سوليوشنز سودي واد صاحب يال ما انت واحنا الكن دي سو غبن دونا حب اد كو سميسن كرتو فيسبوك بيج. فيسبوك بيج كو وحو فائده ليه وحيابه بدن اديكو او استعمالي كرا قابب كلا دوون حديات بزنس ليداهي وحو كو سهلين بزنس كاغاد كو حيسيسو adigo oo ku gaarsiin kara dad aad u tira badan. Facebook page-ku sida aan ognahay waxa uu leeyahay wax promotion la yiraahdo, taas oo kuu sahlaysa in dad aad u badan ay arki karaan page-kaaga. Sidoo kale, haddii aad tahay qof wariye ah ama qof macluumaad soo gudbiya, Facebook page-ku waxa uu kuu sahlayaa in macluumaadkaagaasi uu gaari karo dad aad u tira badan oo aan xadidnayn. maadaama uu Facebook account kaagu uu qaadi karo 5,000, haddii ay 5,000 kaa buuxsanto, cid dambe oo kusoo darsami kartaa ma jirto, balse waxa uu leeyahay isaguna follow button la dhaho oo dadku ay kusoo follow garan karaan. Haddaba, qaab kasta aad u isticmaashide, Facebook page waxaad u samaysan kartaa adigu oo dhex jooga Facebook account kaaga. Dhinacaaga bidix, waxaad eegi doontaa explore, xagga ay ku qoran tahay hoosteeda, pages ayaad ka eegaysaa. Kadibna waad kalig garaynaysaa barta ay pages ku qoran tahay. Marka aad sidaa u kalig garayso, waxa kuu soo bixi doonaa page-ka aad arkaysid. Haddii aad pages hore leedahay, xaggaas ay kaaga soo muuqan doonaan hoose, haddii kalena wax pages kuma muuqan doonaan. Haddaba, si aad page u samaysato markii kugu horreysay, waxaad ku dhufanaysaa buttonka create page ay ku qoran tahay ee akhtarka ah. Marka aad page-ka ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona labadan option: waa business or brand, community or public figure. Markaa labadan waxay kuu kala sheegayaan ma waxaad doonaysaa in page-kaaga aad u isticmaasho business ama business-kaaga inaad ku xayeysiso, mise waxaad doonaysaa in community-gaaga aad wax ugu faa'iideyso. Haddii aad tahay wariye oo kale, qof wax qora, ama qof dadka usoo gudbiya fikirro. Haddaba, labadan kolbakii aad doonayso ayaad ku dhufanaysaa. Haddaad business doonayso, waxaad oranaysaa xagga hoose get started. Haddii aad community or public figure doonaysana, waxaad oranaysaa xagga hoose get started. Marka community or public figure aan ku dhufano. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya labadan meelood oo la buuxinayo. Xaggaasar waxaad ku qoreysaa page-ka magaciisa, waxaanad hubinaysaa waxa aad page-kaaga kusoo bandhigayso iyo magacu waa inay islahaadaan, sababtoo ah haddii page-kana aad ku qorto wax kale magaciisa, wax kalena aad kaga hadasho isma yeelanayso. Haddaba, halka waxaad ku qoreysaa page-ka magaciisa, xagga hoosena waxaad ku qoreysaa category-ga. Marka category-ga adaa ka dooranaya xagga waad ku qori, wuxuu kuu soo dhigayaa kategoriyada kala duwan. Marka waad ka dooran, xagga sarena waxaad ku qoreysaa magaca aad doonayso in aad page-kaaga u bixiso. Marka aad labadaa dhammayso, waxaad ku dhufanaysaa continue. Halkan buu ku keenay. Hadda waxa uu ku weydiinayaa in aad profile picture ku darto. Marka waxaad oran kartaa upload a profile picture ama hadda iska dhaaf. Marka maadaama aan u dan leenahay in aan page-ka sameyno, sidoo kalena aan dhex galno, waxaan oran doonaa skip. Casharada ka dambeeya ayaynu ku qaadan doonaa qaabka loo maamulo page-ka, qaabka looga bedelo profile-ka, iyo qaabka looga bedelo cover-kaba. Hadda waxaan is leenahay skip. Haddana cover-kii wiinoo soo dhigay skip ayaynu iska odhanaynaa. Hadda waxa inala keenay page-kii aynu samaysanay. Waad arkaysaan wax profile kuma yaalo, cover letter-na kuma yaalo. Sida oo kale, waxa uu inooga baahan yahay editing badan iyo in aynu ka shaqeyno page-keena. Haddaba, inta aynu ku kulmi doono casharka labaad oo ku xiga kan, oo aynu kaga hadli doono sida page-ka looga shaqeysiiyo iyo sida loo edit gareeyo, waxaan idin leeyahay
kulanti wacan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada si aad nuugu soo biirtona subscribe saar channelka Gambaleelka Na Furo. Waad mahadsantihiin.